بسم الله الرحمن الرحيم waxaan ku amrinayaa maamulka iyo maareeyaha iyo qodobada airport-ka shaqada wanaagsan qaranka uu qabtaan waxa kale oo amrinayaa wasaaradda caafimaadka gurmadkan ay ku jirto oo labada maanta halka socdaan taay horeysa airport-ka iyo maamulkiisa de waxay la tahay Soomaaliland ku gubadiyay diyaaradaha afarta siyaara afarta sanood kaptan diyaaradaha ahaa ee ila 7737 kii haduu maamulkiisa hayo intaa in ka badan baa laga soo yixaj dadka cid kaaga qowad maanta diyaarad lama hayo dadka ila 66kii wax ku duulay Fokker iyo face count iyo Boeing oo noo culbale oo inta airport iyo aqoon lahaa ummadu maanta waxay ka soo saaray xal badan uga tagto dad badan tababarto siyaara badan oo kala duwan sharciyada garoonka muxuu yahay inta aad qabateen waa ku maadsantay dadaal badan kale oo la kasbayaa maanta muhiimadda ugu weyn halkan aanu joogno waxa weeye gurmadkan caafimaadka marka hore qolada airport-ka waxa laga rabaa inay sameeyso control ama tendoindisa ama hangarisa meel dadka lagu hayn karo la degan karo oo degdeg u marsiisa walad ka rabaa dhulka waa haysaan dhaqaale uu soo galay laakiin waa bilaabaysa halka waxa jooga taliyihii socdaalka iyo taliyihii booliska mar hadday gurmadka ciidan u baal rabaa ee waxa la rabaa airport-ka rakaab ka soo degaya inanta neerasi markay firtaagtay wixii ay doonaysay loo fuliyo qofka aan eegno wal iska riixay yaranta yar yana wax shoonaysa marka waxa loo baahan yahay tree immigration-ka iyo booliska iyo ciidamadu inay aad gurmadkan u galaan oo boosters soo degaya ay control-kooda qof walba in la hubiyo oo wax madayay kale deetana wixii in sarashar sana amarka dhaqaatiirta la fuliyo waayo waxa la isma taaban karo lama salaami karo looma dhawaan karo marka dhaqaatiirtu ma khatarta galeysa adiga waxa inkaa dusha ka qabataa marka ha ma jiro de sas khalkhal ma jiraa leeyahay khalkhal ma jiraa laakiin de amar ba jiraa ila wax walba laga baqayaa waa inuu halka wadadu si la falay wax u fula dadka kale ee ama soo dhaweynaya ama cusbaal ka shaqeynaya inta ay dhaqaatiirtu u xadideen raa soo dhaafay waa ku ekaado ila khatar loo gali maayo dadkeenu hadda jeer waa kuwan daas jirjiira una isu dhawaade amar diida ee waxba u jiray marka waxa laga rabaa dadka hawsha maamulka haya iyo shaqaalaha airport-ka qofka caafimaadka dhaqtarka haya arrintan khatarta ay soo gelaya waa in ishaarad la maqla halka qofku joog xariiq qofka meel halka xiro saan nabadgelyadeena u qabano taynu halkan maanta u nimid inaan ummada gaarsiino waata khatar inama soo gaarin laakiin adduunku waa isu furay marka inuu taxadir fara badan oo aan cunuf lahayn ee maamul la galo ayaa laga rabaa oo bartan jirowalkii laga soo bilaabay laga soo galayay aadnaamka raacdaan dhaqtarrada halkan waad kala dhisnaa emergency-ga tendooyin keenaya waa la dhisi gurmad kana diyaar baa loo yahay waxay gurmada saacadda haddii aanu dhaqaaqno italkeen intay tahay kawashkawash gelmin waa dalku mar walba emergency u leeyahay dalku mar walba emergency diyaar buu yahay dagaal baa dhici kara dhibaato duufaan baa dhici kara dhulgariiraa dhaca xanuunaa dilaaca marka qaran waliba wuxuu leeyahay dee diyaar garowgiisa emergency-ga kaana waa jiraa wasiirkana xalay baan uga hadalnay qorshahan inuu jiraa ogaaday isagana ka warwarina idin kale wax laga rabaa waa aqoonti iyo aad ka iska dhaqaatiirta waa la idin la gelayaa qaranko dhan waa idin diyaar in meel kasta la idin kala hadlo ilaahayna waxaan ku baryayna dee inuu waxna noo geliyo.